رئيس وزراء حفيظك لو وريغ انجريسك كير ستايمر ايا افتيمية اهمية دي لاداي حبا تشوچين داك داك اي حال كلبادة تولدودو اي اشان فلسطين يا اسرائيل حيل اي يهودو سيلا بجبارتي ويرادا قاسو اي كودشي ان كبادن سيديد يصدون كون اوقف كير ستايمر ايا وشيغ رئيس وزراء اسرائيل ان باهيدة داك داك اي لوقبو حبا تشوچين بلا شرودة سيلو غارسيو غرغار لولكا قودونسان لوغنا ديرادو dibaatayn kooxaha samafalka ku hawlan qaar kamid ah dalalka reer galbeedka ayaa Keir Starmer ku riixayay inuu san ku baaqin xabo joojintaasi isagoo qaadaya khad uu qaatay ra'iisul wasaarihii ka horeeyay dalkaasi Bashir Nisak wuxuu ku baaqay xabo joojin bisha February kadib colaadaasi xoogan oo soo wajahday shacabka bilooyin kadib markii uu ka soo horjeestay qaraar xabo joojin ah oo lala gaarsiiyay baarlamaanka UK Hamshayman CBS TV argeysa Masha Allah soo dhawaada La jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121